xildhibaanadan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka mid ka ah miisaaniyad deegaan doorashadooda gobolka Hiiraan ay tahay maanta beledweyne soo gaaray ayaa kala ahaa xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Buraale Raaxeeye. Socdaalka labada xildhibaan ayaa salka ku haya ka qaybgalka howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka socda hormuudkana uu ka yahay gudoomiyaha gobolka Cali Jeyti Cismaan iyo in sidoo kale ay ka qayb qaataan gurmadka qaran ee loo fidinayo dadkii saameynta ay ku yeelatay abaarta gobolka qaybo fara badan oo kamid ku dhufatay. Saraakiil ciidan madax ka mid ah maamulka iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ayaa ku soo dhaweeyay wafdigaas xildhibaanada ah garoonka diyuuradaha Uwaas Khaliif ee beledweyne. xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyay howlgalka ka socda gobolka waxayna ballan qaadeen in furimaha hore ee dagaalka ay gaari doonaan. markooda waxaan u celcelinayaa dhammaan ciddii nagu soo dhaweysay garoonka Uwaas Khaliif Airport ee magaalada beledweyne iyo waxaan ahayn wafuud ka timid magaalada Muqdisho xildhibaan heer federaal oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada beledweyne. ujeedada aan u nimidna waxay ahayd in aan qayb ka noqono colaad iyo codka lagu diro argixisada Al-Shabaab kuwaas oo bilihii iyakay dadka deegaanka ciidanka qalabka sida uu ku dhaxmarayay gobolka Hiiraan. dagaalkaas uu hogaaminayay gudoomiyihii gobolka Hiiraan muddadaas 2 bil ama 3 bil ku dhow. waxa kale aan rabnaa inaan iyadana abaaraha iyo dhibaatada jirtana aanan u gudbino ciddii maaragtay naga sareysa aan raboodida iyo markaan diyaaran warbixinadeeda. waxaan kaloon u mahad celinayaa shacbi weynaha reer beledweyne gaar ahaan reer Hiiraan guud ahaan reer Hiiraan gaar ahaan reer beledweyne kuwaasoo si aan kala har lahayn ugu istaagay inay iska dhiciyaan cadowga. insha Allah taala waxaan leeyahay waqtigii ay dadkan si gumaysan lahaayeen oo iska soo dhamaaday. hadda waxay marayaan meeshooda ugu dambeysay waxay marayaan dadkii in iyakii dadkeeba ay mataqaanaa meeshii ugu dambeysay xumaan ay la marayaan. marka safarkeena taas ayuu qorshihiisu ahaa inaan qayb ka noqono colaadaas. waxaan u soo jeedinayaa dhammaan siyaasiyiinta reer Hiiraan ee ka soo jeeda halka kani haddii gudaha joogaan haddii dibadda joogaan inaan ku mideyno aragtideena iyo fikirkeena xooggeena iyo xoolaheena in xaaladda dadkan ay ku sugan maanta qayb aan ka noqono. maanta waa maalintii dadka iyagu noo baahan yihiin maanta waa maalintii noo baahan yihiin inaan dhex istaagno. haddii wax kale aan u awoodi waayeen inaan muuqaalkeena iyo maaragtay aragtideena aan dhaxkeena ayaa ugu muhiimsan. aad iyo aad kaga mahad celinaya cid walba ka qayb qaadatay soo dhaweynta maanta garoonka kan dalxiis maan nasiino uma aanan imaanin inaan mataqaanaa waxyaalo kale intaas ka bedelo u nimid kaliya dadka iyagu iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan qayb ka noqono haddii ahaan lahayd mid dagaal iyo haddii ahaan lahayd mid abaareedba. waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii dagaalanka argagixisada oo ku dhiirrigelinaya ka go'an tahay mar walba dagaalkan asaga ah oo aad u xoogan. anaka waxaan wakiil ka nahay iskama socon waxaan wakiil ka nahay xildhibaanada deegaanka laga doortay iyo kan wakiil ka nahay insha Allah taala qaarkeena inay halkan imaadaan qaarkeena ay Muqdisho wixii ka shaqeeyaan ayaa mataqaanaa sidaas isku kala qaybinay. insha Allah taala dhammaan waxaan salaan idinkaga wadnaa xildhibaanada kale oo deegaan doorashadu ay tahay deegaankan aad iyo aad u mahadsantihiin. maalmahan waa joogi doonaa. ugu hore waxaan rabaa ciidamadii iyo odayaashii halkan nagu soo dhaweeyay arrin degdeg ah soo baxnay aniyo xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo wakiil ka ah xildhibaanadii heer federaal ee deegaankan laga soo doortay. waxaan rabnaa inaan la qaybsano dadkeena oo dagaalada lagula dadkeena dhibaatada iyo ceelashoodii la gubay guryahoodii la gubay hantidoodii la qaatay xataa aan awoodin maanta dalkan lacag kama shaqeyse taleefanadii ay ku hadli lahaayeen lacagaha ay ku tuuran lahaayeen maanta aanan awoodin. dhibaatada la gaarsiiyay oo cadawga gaarsiiyay aynu weligeed aynan ku dhicin maadaama dadkan aan hay dadkii aan matalaynay waxaan soo aadnay inaan la qaybsano xaaladooda u kurgalno dawladda federaalka oo wakiilku uga nahayne kala hadalno maadaama aan isqaybinay qayb ka midana xag ay jiraan ayagana ay kala hadli doonaan anagana halkaan aan u imaanay inaan dhex galno baahida jirta aan ogaano gurmad u sameeyno dawladdiina kala hadalno wixii u baahan yihiin dadkan wili waxba lama soo gaarsiinin dhibaato badan ku dhacday. awal waxay la dhacayeen abaaro oo xoolihii way ka dhamaadeen haddana colaad xun ayaa ku dhacdo cadawga u geystay. waxaan rabnaa marka garab istaagna u suubina dadkeena insha Allah waana ku dadaali doonaa ilaa aan maarata ka xaqiijino
sida ayaga amnigooda inuu fariisto dhibaatada soo noqotayna ay dhinac u dhaafto dalku dhan waa ka jirta colaad laakiin midda dadkeena saameysay weli kama dhicin dugsi quraan la gubayo kama dhicin dadkii dhamay duurkay galeen meel ay jaana cirab dhigan ma lahan marka in aan balbaadi goobna dadkeennii aan horkacno waxaan rabaa oo si gooni inaan ugu mahadceliyo rabo howlgalkan oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan runtii oo u dhabar adeegay inuu maanta u gurmado dadkiisa garab istaago iyo ciidamada qalabka sida qaybaheeda gobolka ama qaybta ayagana ugu mahadcelinaya sida wanaagsan ay maanta dadkoodu garab istaageen marka waxaan rabnaa shacabkeena inaan isgarabsano iyo mas'uuliyiinteena dawladda noogu jirtay iyo ciidamadeena iyo maamulka gobolkaba inaan hal mar garab istaag u suubino dadkaas waa dad maanta u baahan garab istaag maanta maalinta u baahnayeen waa anaga waxaan dooranahay 3 bilood aan dooranahay waxba tarimayso marka 4 bilood marka 4 sano dhamaad kadib inaan qaynana laakiin inaan hadda u bilaawno dadkeena waxyaalaha ay u baahan yihiin way jirtaa siyaasado oo state-ka aan ku kala aragti duwanahay laakiin maanta taas nooma joogto dadkaanu waxa haysato waxa isugu darsanto colaad iyo amni xumo iyo maamul xumo maanta hadii maamul fiican oo dadkii deegaanka isku raacsiin ay leeyihiin maanta dhibaatada hadda jirto kuma dhacdeen oo garab ay ka helaan laakiin nasiib darro ku dhacday ay kamid tahay insha Allah wixii hadda arinta taagana inaan dadkaas u gurmanana garab aan ku siin doonaa Ilaahay haduu yiraahdo waxaan rabaa dawladda federaalka oo ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud inaan halkaan ugu baaqo inuu gurmad degdeg iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xamza dawladdu waa la dhisay oo haddaan ma jiro waxyaalo kale oo lagu mashquulayo waxaan rabnaa si degdeg dadkan loogu soo gurmado dad 1 milyan ku dhawaada barakacay oo maanta meel ay qaarkood jaana cirib dhigeen meel laga xiriir aan lahayn xoolo haysanin raashin haysanin lacagta wax ku gadan lahaayeen aan shaqaynaynin oo aan teenay jirin waxaan rabnaa dawladda in ay si degdeg dadkaas ay ugu soo gurmato xildhibaanada kale ah Maxamed Cabdulqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdullaahi Buraale Raaxe ayaa noqday xildhibaanadii ugu horeeyay ee heer federaal ah isla markaana gobolka Hiiraan ka soo jeeda ee gunta dhiisha isaga dhiga in ay gacan dagaalka ka dhanka ah al-shabaab uga qayb qaataan gacanta kalena ay gurmad ku gaarsiiyaan dadka abaarta saameynta ay ku yeelatay Maxamed Ibraahim Siya telefishinka Kalsan Beledweyne ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed